run ahaantii markaa madaxweyne aan maqlo horta waxaan dareemaa wax ka duwan wixii aan dareemi lahaa markii la yiraahdo Bilaal. Haddaa leyli sarkaal maqli jirta waa leyli siyaasadeed, tababare ii tahay, waxbaan baranayaa. Sifooyinka hadda ku dhaqmaayo ayaa waxay noqon doonaan kuwa aan beri ku dhaqmi doono. Waa Bilaal Bulshaawi, madaxweynaha iskiis isku magacaabay ee aaladda TikTok-ga. Ku dhawaad 500 oo qoys ayaan halkan ku bixinaynaa, halkii aan markii hore ku bixinay 300 oo qoys. Wadartuna waxay noqon doonaan dad su dhow 800 oo qoys. Insha Allah, haddii Alle idmo, waxaan rajaynayaa insha Allah inaan maanta ku soo gabagabeynaa halkan. Waxaa kaloo jira suuliyaashii qoditaankooda inay socdaan, gabagabadoodiina maanta lasoo gabagabeyn doono, Britolna idin soo bandhigi doono insha Allah. Waynu wada ognahay inuu yahay shaqsi caan ka ah bartaas, balse waxa uu dareemaa wax ka duwan marka loogu yeero madaxweyne. Run ahaantii markaa madaxweyne aan maqlo horta waxaan dareemaa wax ka duwan wixii aan dareemi lahaa markii la yiraahdo Bilaal. Taasi waa midda uu kaga duwan yahay dad badan oo isticmaala aaladani. Sidoo kale waa waddadii uu ku kori lahaa siyaasadda. Horta waxaa hubanti ah dalka inaan annaga leenahay cidna aanan uga daba fadhin, cid aanan ka baryeyni inaa maanta aan hogaamino. Bilaal Cali Maxamuud, oo loo garan og yahay Bilaal Bulshaawi, oo aynu isweydaarsanay hadallo yar oo kaftana, ayaan weydiiyey waxa uu dareemo marka loogu yeero magaca madaxweyne. Qofku markuu madaxweyne yiraahdo darajaan dareemaa, waxaan dareemaa inaan aan ahay nin hogaamiye ah, nin Ilaahay kuma soo daraade hankiisa uu gaarsiisan yahay ilaa meel uu madaxweyne dal dhan uu ka noqdo. Tanna waxa waaye leyli siyaasadeed la yiraahdaa. Haddaa leyli sarkaal maqli jirta waa leyli siyaasadeed, tababare ii tahay, waxbaan baranayaa. Sifooyinka hadda ku dhaqmaayo ayaa waxay noqon doonaan kuwa aan beri ku dhaqmi doono. Kulamo kooban ayuu muddooyinkii dambe Muqdisho kula qaadanayay siyaasiyiin si xoogan looga yaqaana baraha bulshada. Arintaasi Bilaal ma u fududayn doontaa inuu saaxadda siyaasadda halkaasi ka galo? Way jiraan inaan siyaasiyiin la kulmo, laakiin micnaheedu ma aha siyaasiga aan la kulmo inaan ku fikrad ahay, siyaasiga aan la kulmo inaan dhinacamilayhiisaan ahay. Laakiin aniga fikirkeygan iibinayaa Britolna xilligeedii markii la gaaro anaa isu soo bandhigi doona. Laakiin aniga in waddada aan maanta TikTok-ga madaxweynaha ku noqday in Britole la yiraahdo hebel baa Bilaal siyaasi ka dhigay, anuu ma rabo. Saanan siyaasi ku ahay anaana iska dhigay, berina anaa madax la geli doona insha Allah. Bilaal Bulshaawi ayaa kaga faa'iidaystay aaladda TikTok-ga inuu ka fuliyo gargaar bini'aadnimo, kaasi oo ku caawinayay kumanaan shacab ah oo danyar ah, islamarkaana abaaruhu ay saameeyeen. Run ahaantii markii barnaamijkan aan bilaabayay aniga qofna ilama joogin, gurigayga aan deganahay ayaa kaligay ku dhex jiray. Anoo iska fadhiyo baan iska jiifan waxaan ku fakaray, oo islamarkaa waqtigaas waqti ka horna waxaan arkay muuqaalo iyo sawiro lasoo boostigareeyey Facebook-ga oo dad dhibaataysan ah. Dabadeedna waxaan ku fakaray sidee aniga uga la qayb qaadan karaa, ma sheer gareeyaa oo TikTok-gaaga ma soo gelisaa, mise adiga laftirkaaga ma samayn kartaa wax looga baaqsan karo dadka inay baahida kusii jiraan. Waxaan go'aansaday inaan followeriska iigu jiro aan uga faa'iideeyo dadka masaakiinta ah. Waxaan iclaamiyey barnaamij live ah oo aan ku jiray 25 saacadood, 25 saacadoodna aan ku aruurinay deeq fara badan. Sidaad ogtahay, Soomaali waa dad isgargaara, waa dad isjecel, waa dad ahlu diina, dad ahlu islaam ah. Islaamkuna sifadiisa ah in laysku naxariisto. Naxariistii iyo wanaagii aa u bandhigay ayaguna way ka faa'iideysteen, aniguna waxaan uga faa'iideystay waqtigeyga iyo caqligeyga iyo tamartaydaba. Tani sidoo kale waxay ka caawisay inuu ku helo taageerida bulshooyin kala duwan qulubtooda. Safiya Ismaan, Cabdulla Shabeelle TV, Muqdisho.